جيران قفاعدة كتاقو ميلة قريادة باريقيا قلبات كبا إلا الله يقوق عن قادو قالية إسلام كبا إلا تيدو ودا قادو قري إيا هوري إيا إسلو قبا يقوا بيني قداد ليسن ما يتشيق وا قدو سادايا وحبيان إنده هلا يقوق قبين قابسي ما أقان بكا تركي قاتشوغا وحي عوضين كرا إنا يو عوضيان حسبقا إسلامي كرا مدى الله بعد إنه وانو قبان كرر مهم كنا وحوهي إن aynu qalbiga uga ducayno yahay inuu ku guuleeyo tartanka hoggaamiyaha islaamiga inuu ku guuleeyo tartanka uu ku jiro hadii uu guuldareysana ku niyad jabimayno haleegu maalin walba waana dhashaa waana dhinta birito oo bishu tahay 14 bisha shanaad 2023 maalintuna ah tahay waxa lagu wadaa dalka turkiga inay ka dhacdo doorasho doorashadaas aan doonayaa inaan aan kalmad ka jiraahdo waxaa igu kalifay inaan doorashada turkiga ka hadlo koow dalka turkigu waa dal islaam ah oo taariikh dheer ku leh islaamka marka laga yimaado 80 sano ee u dambeeyay oo malaa qoliyo calmaaniin iyo xukumeeyeen wuxuu leeyahay taariikh dheer oo kale oo ilaa 600 sanadood ah oo ay u dambeysay dawladda cismaaniyintu oo inta saameyn xoog leh ku lahaa islaamka laba dalka turkiga waxaan wadaagnaa taariikh iyaduna ku saabsan xilligii uu yimi xeebaha iyo sidii uu noola falgalay iyo raadadkiisii iyo asaartiisii iyo waxqabadkiisii oo wali ka sii muuqda deegaanadeena saddex dalka turkigu waxaanu xilligan imika ala leenahay arrin dhaqaale arrimo caafimaad waxbarasho siyaasad oo dee qonsuliyadeediba halkan tahay ama safaaradeediba dadkeena tijaarta ama siyaasiyiinta oo ka dhistay hanti iyo guryo iyo maal gashaday iyaduna waa arrin imika taagan oo saameynteeda leh taasoo ay mucaaradku waxyaaba ay ku kaambeyn garanayaan ay ka mid tahay hadday guuleystaan inay ajaanibka dalka ka saarayaan waxyaabahaas iyo ugu dambeyn doorashadu hadday dhacdo saameyntay nagu yeelan doonto ay ka mid tahay taa aan sheegayo sababahaas ka lifaya inaan maanta kelmad ka idhaahdo doorashada ka dhacaysa dalka turkiga doorashadan waxa isweydiin leh yaa tartamaya waxa tartamaya laba taxaluf laba xisbi oo mid walba gaashaanbuur samaystay mid waa xisbiga xukuumiga ah ee madaxweynuhu hoggaamiyo Erdogan oo ah xisbi islaamiya xisbiya kalena taxaluf la yihiin xisbina waxaa hoggaaminaya la leeyahay Kamal waana xisbi isna kuwa kale gaashaanbuur la ah waana xisbiyo calmaaniyiin ah ama aan idhaahne islaamka ka soo horjeeda marka xaqiiqada laga hadlo tartanku labada ay u dhex yaalaa wuxuu yidhi gaari ilaahay u naxariistee aniguna dhexmaanihi dhexdhexaad kamaanihi sheekadan dhan baan ahay gaari ayuu yidhi aan ii kelmad ka idhaahdo markaa turkiga iyo taariikhdiisa sanadkan maanta waxaa u buuxsamay 100 sanadood turkiga oo ay u bixiyeen ama ku magacaabaan taariikhda cusub ee turkiga waayo dawladdii cismaaniyiinta ee u dambeysay dawladda islaamka markii ay jabtay qolyihii calmaaniyiinta ahaa ee ninkii Mustafa uu xukumayay watay hormuudka ka ahaa Turkiga 1923 baa la aasaasay jamhuuriyadda imika turkiga ee hadda malaa muddo 80 sanadood bay ka talinayeen nimanka calmaaniyiinta ahay raad kasto islaamku lahaa way masaxeen waa nimanka dee soo gaadhay inay aadaanka yidhaahdaan af turki qur-aanka af turki xataa ay gaadhay in salaada lala dhuunto muddo 80 sanadooda ayaa xaaladda turkigu ku jiray bulshada laga fogeeyey islaamnimadii 20 sano u dambeeyey buu xukumayay madaxweynaha imika jooga ee Erdogan Erdogan waxyaabaha lagu amaano waxaa ka mid ah inuu ballanqaadyadiisa badankoodii fuliyey waxyaabaha lagu amaano waxaa ka mid ah inuu sare u qaaday dhaqaalaha inuu sare u qaaday aqoonta waxay idhaahdaan markuu yimi
labiyo toddobaatan saddex iyo toddobaatan jaamacadood meelahaasa turkigu ahaa laba boqol iyo jarjab imika marinayaa inuu sare u qaaday diinta oo imika intii uu yimi shacaayirtii diinta qur-aankii xifdigii xijaabkii goobihii waxbarashada uu aada u soo nooleeyey xataa maalin dhowtaan arkaya ciidamadii oo jamac dhan oo salaadii dhiganaya waata mucaaradku ay leeyihiin waxbaanu ka qabanaynaa oo diintii iyo ciidankiiba soo dhex galay bay ku leeyihiin yacni askariga tukanayaba ay mashkiladu arkaan wuxuu wax ka qabtay siyaasadda oo caalamkiibu saameyn ku yeeshay maanta turkigu wuxuu ka mid yahay dee dowladaha waaweyn ee lagu xisaabtamo caalamka waxyaabaha iyo waxyaabo kale oo badan oo xataa arrimaha ijtimaaciga ee bulshada ah oo uu guurkii fududeeyey wax badan mushaharooyinkii kordhiyey wax badan buu runtii soo kordhiyey Erdogan waata sababaysaa in shacabka turkigu mar labaad ay danaynayaan inay doortaan mucaaradku waxay ku doodayaan iyaguna waxay ku doodayaan haddii aanu guulaysano Erdogan dalka wuxuu u janjeeriyey xagga islaamiga taasaanu soo celinaynaa waxaanu dib boorka uga jafaynaa calmaaninimadii iyo inaan u janjeersanno xagga reer galbeedka taasaa sababaysa in Erdogan imika iyo xisbigiisu Maraykanka ku eedeynayaan inuu faragelin ku leeyahay doorashada qolyaha mucaaradkuna ruushka ku eedeynayaan inuu faragelin ku leeyahay marka arrinta doorashadu intaasi waa taataabasho yar qolyaha aqoonyahanka turkigu waxay saadaalinayaan haddii uu soo noqdo Erdogan ama marka hore waxay leeyihiinba turkigu doorashadan maanta wuxuu taagan yahay isgoys laba waddo ay isgoynayaan haddii Erdogan soo noqdo waxaa la rajaynayaa in dalku hore usii socdo haddii laakiin calmaaniintu soo noqdaan waxaa la rajaynayaa waxa aynu ka soo sheekaynay oo dhammi inay hoos u noqon doonaan hadday dhaqaale tahay hadday siyaasad tahay hadday aqoon tahay waxoo dhan in hoos loo soo celin doono marka labada gruub ee midba jidka hayo ayaa tartamaya dadku laba waduu raacaya oo wadaahiya aan midana mid u weecanayn oon wadaagtamin wastana ma laha diinta iyo kufriga wax u dhexeeya ayuu yihi Salaan Carabi ilaahay ha u naxariisto xaaladaas ayaa turkiga maanta ka jirta oo runtii u baahan in qof kastoo islaamihi ku baraarugsanaado waa dowladda maanta aan odhan karo waa dowlad islaamiya oo sunniya oo awood leh oo maanta caalamka ka jirta dowladda turkigu waa dowlad wax badan laga filanayo oo qadiyadda islaamka ku saabsan hadraawe muxuu yidhi wuxuu yidhi nin kastay gambad u saaran tahay dunida guudkeeda gurmadkayga waa u baahan yahay ruux la gaasiray anigana ninkii igu guntaday waa u gar leeyahay jeer aan gufaacada ku tago meelo gariyaada bariga iyo galbeedkaba ilaa laygu gacan qaado gaaliya islaamkaba ilaa taydu wada gaadho guray iyo hurri iyo islow gabaygu waa beene godad laysan maayo tashiga waa guddoonsadaye waxba yaan indhaha laygu gubin gaabsi ma aqaan waxaan ku gabagabaynayaa maxaynu qaban karaa inagu qadiyadaa ka qaban karaa laba qodob baynu qaban karaa oo muhiima mid waxa weeye dadka turkiga jooga wixii codayn karaa inay u codeeyaan xisbiga islaamiga midda labaad inagu aynu qaban karay muhiimkana waxa weeye in aynu qalbiga uga ducayno ilaahay inuu ku guuleeyo tartanka ah ilaahay waxaan uga baryaynaa hogaamiyaha islaamiga ah inuu ku guuleeyo tartanka uu ku jiro waxaa kaloo muhiima inaynu ku baraarugsanaano caalamku halku marayo oo aynaan qabyaaladda caanteynka ah uu iskula wareegine ee aan dhammaadka lahayne iyo hebelbaa halkan fuulay iyo hebelbaa sidan ahe aynu ogaano caalamku waxa la isku haysto iyo halku marayo aynu ogaano taasina iyana muhiimkeeday leedahay waxaan kaga baxayaa qoladina saxaafadda oo uga mahad celinayaa sidaan hore u yidhi qalbigana aan uga ducayno inuu ilaahay ku guuleeyo xisbiga iyo hogaamiyaha islaamiga ah tartanka uu ku jiro ciddii u codayn karaysa ee halkaa joogtana ay u codayso haddii uu guuldaraysana ku niyatabi mayno haleegu maalin walba waana dhashaa waana dhintaa oo nolosha taa u taagan ku niyatabi mayno laakiin ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu inaga farxiyo oo guusha uu xisbigaasi helo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
واو اسبوع كيسو في عايز احيبه ما تكيش يا سماح ما شاء الله صح ما عاد كوش بصري واحد كوش بتحيل مفرم طبان دولار بات كوش بان كرتا شن بات كوش بان كرتا شن يتون بات كوش بان كرتا لبات هم بات كوش بان كرتا